xilli dhowaan lagu wado in la furo iskuullada dalka ayaa waxaa waalidka iyo guddiga waxbarashada ee degaanka dhadhaab loogu baaqay inay ubadkooda tacliinta kula dadaalaan marka tacliinta waa wax muhiim in la bartoaaia dad yaya arda hadanaga dabeimaa ina waxbartaan rag iy dumarba aaadaad ajaa madaxa waxbarashada deegaanka dhadhaab idris budl suuriya ayaa fariin u diray waalid uu sheegay inay ardadooda oo dhigtay iskuulka sare ee magaalada dhadhaab oo leh qeyb ay ubad ka seexdaan haddana ardayda qaar ay soo seexdaan meel ka baxsan iskuulka waalidiinta qaarkood ayuuna sheegay ina arrintan ka warqabaan dhhaa secondr school ani waxaad arkaysaa hooyadiisu aabihii nool oo magaalada degan iskuolka waa bording school guriga xaafada waalidka ma joogo iskuolkana ma joogo waxaa lagu leyahay guri bay meel ka kareystaan ayagoo afar ah waalidkan ogsoon yah lacagta kir lagu bixinyosaa bixiny waa arin maalmaa sid runt aano dhibhays marka waaan ka codsana walidiinta scoolkad bordinyahay canuga dir toosa nigaad en d imaan karos od laakiin canuga intat hoyh labadan kun kiriskaga bixi markahad jeer joogo maarata gurigaolkaasaga aadba loga ficanya waalidiinta ayaa laga codsaday inay ubadkooda keenaan iskuulada asulkae eda kale cunug waxba ma baranayo haddii waalidkii iyo macalimiinti ay wada xiriirayni cunug waxba ma baranayo marka reedhadhaab xaggaa waad ku xuntihiin qandaraas unbaad daba ordahaysin waalidki qandaraasta wax in kaga muhiimsan waa tacliinta ilmihii in aad baraysin iskaashiga waalidka ardayda iyo macalimiinta ayaa ah mid muhiima sida ay sheegeen bahda waxbarashada saddex qaybood saddex bin haddii la waayo meel lama gaarahayo bord haddii la waayo bord diyaaru e iskuulka inuu hor mariyo haddii la waayo ishuulkaa meel ma gaarahayo waalid haddii la waayo ilmahooda inay u istaagaan macalimiinta inay la shaqeeyaan rabaan haddii la waayone iskuulka meel ma gaarahayo macalimiinta ayaa dhankooda baaq loo diray macalimiinti inay huraan waktigooda inay huraan laba saac baan akrini program time tablek laba saac baa ii qornayd kadib waan galbani lama rabo sidaa macalimiinta waa inay wakti huraan guddiga waxbarashada deegaanka ladhaab ayaa si aadan loo dhaliilay kolka haddii la helo bordka wazaziga waalidka iyo macalimiinta seddexda hadday isqabsadaan iskuul kastaba isbeddel baad ka arkeysa iskuulladeedna kolka publicga ah anfortunately anfortunately iskuulladeena babliga eh waalidka kow intii horta wax kaleba la gaarin waalidkii iyo bordka roolkii ee la rabay inay ceeraan ma ceeraan kaalintii laga rabay meeshii la rabay inay kasoo baxaan kama soo baxaan waalidka iyo bordka labadaba macalimiinta basaa wax lagu daayaa si kastaba ahaatee afarta bisha koowaad ee sanada laba kun iyo labaatan iyo kowda ayaa la rajeynayaa in dib loo furo guud ahaan waxbarashada dalka qeybaheeda kala gadisan محمد بارود حسين ورباهين تيستا عند الداب